waxa maalmihii ugu dambeeyay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ka socday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo qabaa'ilada qaar ay bilaabeen kuwaas oo dagaalo toos ah la galay kooxda markii uu soo shaac baxay kacdoonka looga hor yimid Al-Shabaab kooxdu waxay ku kacday gabad fallo waaweyn in ka badan 20 qof oo shacab ah ay habeen hore ku dishay inta u dhaxaysa magaalooyinka Maxaas iyo Baladweyne ee gobolka Hiiraan sidoo kale waxay halkaas Al-Shabaab ku gobeen ku dhawaad 10 gaari oo dadkii laayeen u raraa horey waxay dadkaas uga burburiyeen ceelashii biyaha iyo isgaarsiintii waxayna dadka iyo dunyada u dileen oon iyo gaajo haddaba sidee ayay awood kooxda Al-Shabaab u wiiqi karaan kacdoonka uga imaanaya qabaa'ilada Soomaalida qaar sidoo kale dowladda Soomaaliya siday uga faa'iidaysan kartaa dagaalka ay shacabka kula jiraan kooxda Al-Shabaab Maxamed Sheekh Xuseen oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda oo la hadlay idaacadda V O A ayaa la hor dhigay su'aalahaas wuxuuna ugu horreyn sheegay in weerarkii shalay ku tilmaamay mid jawaab u ahaa dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo meelo kale isla markaana ay digniin ugu dirayaan qabaa'ilka isku diyaarinaya howlgallada ka dhanka ahaa dhibaatadii shalay ay geysteen Al-Shabaab waxay macno u tahay in baaq loo diray dadkii dhaqdhaqaaqyada meesha ka waday oo lagu cabsi gelinayo waxay ku xiran tahay sida ay dadka deegaanka uga jawaab celiyaan oo ugu istaagaan amnigooda iyo dantooda guud ayuu yiri Maxamed Sheekh Xuseen sidoo kale wuxuu ku taliyay si xaaladda amni ee dalka wax looga qaabto in madaxda sare ee dalka ay sameeyaan isbeddel dhanka talisyada ciidanka ah ama kalsooni buuxda siiyaan kuwa hadda jooga xafiisyada.